بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مانتا رئيس وزراء جمهورية فدرالك الصومالية مدن محمد حسين روبل وحو كلن غاره او كساب سنة امنيقا قود دلك غارهان حلقان مهم كاه دلك واسكو ديارنا يو دورشادة اولي شيء هيئدها دولد قابل سنة امنيقا وزاردها يو تلسيادة يو مامركا قبل كبنادر رئيس وزاره وحقه مسؤولين تولى كل ما يوكل الدوام فري إن لدردر قليو حولها الحريرة أتكينتا أمني قبود دالكا إيو غارهان قوبها أي دورشوين كوكرن عيان وحا أي سراكيش أمنو هالكاس كسو بندقين قرشوه دوكو آدن أتكينتا قود دالكا إيو دقال كردن كاه أرقق حسادا أو مركز تسكودي سائن أي دادكا سومالي عبسي قليان إن أي هوريستاغان هورو مركا waxaa rais wasaaruhu amaanay runtii doorka weyn ee ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ay ugu jiraan in dalka amniga ay salaad keyo sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay sidii dadweynaha Soomaaliyeed ay door weyn uga qaadan lahaayeen gacansiinta ciidamada amniga iyo sida ay uga caawin lahaayeen wax kasta oo ka hortagaya falalka argagixisada oo inta ay dawladdu mashquulka ku tahay in ay nabadgelyada sugto iyaguna mashquul ku ah in ay nabadgelyo darro abuuraan inta ciidamada amniga ay ku mashquulsan yihiin inay qof Soomaaliyeed badbaadiyaan iyaguna mashquul ka inay qof Soomaaliyeed dilaan marka dawladda Soomaaliyeed waxa ay dadweynaha Soomaaliyeed uga mahadcelinaysa dadaalka weyn iyo doorka weyn ee runta ay ku leeyihiin sugidda amniga iyo aaminaadda ballaaran iyo la shaqeynta ballaaran ee bilba bisha ka dambeysa soo kordhisa muxuu ahaa ay siiyeen ciidamada qaranka oo la'aanta wada shaqeynta ay shacabka la leeyihiin aanay suurtageli lahayn in amniga ay sida uu yahay uu ahaado waxaan jeclahay markaa halkan inaan baaq uga jeediyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku nool caasimadda Muqdisho in ay feejignaantooda iyo muxuu ahaa dareenkooda ku aadan dhagarta cadowga ay kor u qaadaan waa ogtihiin maalmihii dambe falalka argagixisadu ay isku dayeysay in ay maaragtay ku cabsi geliyaan dadka marka dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah iyo kuwa xaafadaha degan iyo qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in uu dareenkiisa kor u qaado inuu ogaado dadka agihiisa socda iyo dadka dariskiisa ah iyo dadka u imaanaya iyo waxa looga shaqeynayo gurigiisa ama dukaankiisa ama wadada hormarta dhammaantood waxaan inaga u mahadcelinaynaa leenaa dadka Soomaaliyeed aad iyo aad baad u mahadsan tihiin fadlan gacan siiya ciidamada amniga ee u taagan inay nabadgelyadeena ka shaqeeyaan inay idinka badbaadiyaan cadowga raba in si kasta oo ay noo waxyeeli karaan dhammaanteen ay noo waxyeelaan waa mahadsantihiin.